furista ama maaragtay dhamaystirka dayactirka kooban ee lagu sameeyay xarunta guud ee wasaaradda cadaaladda ee arrimaha dastuurka oo runtii socotay muddo ku dhawaad hal bil ah runtii dayactirku wuxuu inta badan uu saameynayay dhammaan xafiisyada ama dhammaan waaxyaha ay kala degan yihiin waaxyaha wasaaradda iyo xafiisyada guud ee maamulka sida xafiisyada wasiirada iyo agaasimaha guud iyo xogayaha joogtada ah runtii dayactirkaana wuxuu qayb ka yahay amase uu saldhig u yahay in la fududeeyo adeeg bixinta ay wasaaraddu runtii u hayso shacabka soomaaliyeed si marka loo fududeeyo adeega ay dadku hayno ama shacabweynaha soomaaliyeed aan siino waxaan u baahanay in xafiisyadeena aan u diyaarino xafiisyo u adeegi kara danta guud adeeg bixin rasmi ama tayalana bixi kara waana sababta keenta runtii in dayactirkaani oo muhiim gaar u yeesho wasaaradda maantana iyaga wasiiradii iyo dhammaan madaxda wasaaraddana ay goobjoog naga lahay runtii wasaaraddu ama hay-adaha dowladda si guud waxay u kala qaybsamaan hay-ado kala duwan hay-ado si toos ah bulshada xiriir ula leh amase service delivery amase adeeg rasmiya dadweynaha gaarsiiya annaga waxaan ku jirnaa hay-adahaas waxaan bixinaa adeeg joogto ah waxaa noogu yimaada shacabka soomaaliyeed maalin walba xafiisyaday noogu yimaadaan ayagoo runtii adeegyo ay dowladda uga baahan yihin doonaya marka runtii waxay fududeynaysaa in adeegyadaasi la tayeeyo hadday u baahan yihiin sharciyo maaragtay sidoo kale waxaan qayb ka nahay ama aan lafdhabar u nahay dib u qorista amase tayeynta shuruucda dalka runtii waxaan nahay wasaaraddu waxay qaabilsan tahay dib u eegista iyo qorista dhammaan wix ay sharci ah ee waddanku uu leeyahay wasaaraddii ka bilaabataa runtii wasaarad kastaana ama hay-ad kasta dowladeedna runtii halkaan ayay soo marsiyaan sharciyada marka shacabka soomaaliya xiri doonaan markii xafiisyadii la tayeeyo runtii xafiis tayala ayaa bixi kara adeeg tayale marka adeegyada shacabka noo yimaada marka noo yimaadaan in si rasmiya loo qaabilo in adeeg rasmi oo maaragtay tayalana la siiyo intaasay runtii shacabku naga faa'iidi doonaan sidoo kale waxay naga caawin doontaa in dee wasaaraddu ay noqoto wasaarad mateli karta hay-ad dowladeed oo runtii matalaada maaragtay ay wasaaraddu qaabilsan tahay ama portfolioyada ay wasaaraddu wakiil ka tahay in imageka dee shacabka soomaaliya meesha ay ka arkayaan dowladnimada inay runtii ay tahay meel ay adeeg fiican leh tayaysan markaasna ay ku qanci karaan adeegyada bixinayso xafiisyada qaarkood ama waaxyaha qaarkood dhib ayaa naga haysan markii hore oo laga yaabo waaxyaha qaarkood inay space ku fiican haysan ku filan haysan fadhi ku filan aysan haysan marka hadda waxay naga caawin doontaa in shaqaalaha naga aan adkayno isla xisaabtanka shaqaalaheennana inaan sore u qaadno taasoo ay saldhig u tahay maadaama shaqaalihii ay heleen xafiis maadaama space ku shaqeeyaan waxay yeeladoona waajibaad iyo isla xisaabtan iyo shaqooyin runtii laga rabo in lagu kontaroolo iyo adeega ay dadku uhayaan inta uu la egyahay qualityga si loo xaqiijiyo ayay runtii naga caawin doontaa marka shaqaale kasta inuu yeesho meel oo goob ku shaqeeyo xafiis oo ka howlgalo environment shaqo ku habboonna ay runtii qof walba ahay oo xaq u leeyahay uu helo si dee dadka ugu adeego adeegaasna lagula xisaabtamo intuu ka qabto xaruntan runtii waxyaaba hadda inta aan ka qabannay oo aan isleenahay runtii waxay u baahnayd intaa in ka badan in laga qabto oo hadda laftigeeda aanu ku jirno qorshaheeda iyo howlgelinteeda runtii dee miisaaniyad aada u badanaa nooga baxday runtii waxaan u baahan tahay in hadda dhammaystirkeeda iyo inta nooga dhiman inaan maaragtay la dhammaystiro waxyaabaha ka dhiman lagu soo kordhiyana weli waa shaqo socoto waxaa noo dhiman qaarkood inaan dee dabcan markii shaqo ay dhammaato waxyaaba waxay leedahay meelo ka dhiman gaabis marka miisaaniyadda rasmiga runtii waxaan isleeyahay markii dee tiamka maaragtay reportingka noo sameyna amase fanirada nagala shaqeynahay markii dhammaan ay noo soo gudbiyaan qaansheegtkooda ama infosyadooda ayaan runtii heli doonaa exactly waxa ama sida rasmiga maaragtay qarashka guud ee meeshan ugu galay iyo runtii inta noo dhiman waxaan ku bixi doona marka waxaan jeclaan lahaa in meetingkaasi uu noqdo markaan dee xisaabtaasi ay noo xiranto reportkaasna uu noo soo baxo inaan haddaad u baahtaan inaan idinla wadaagno maadaama shacabkaso xaq u leeyihiin waxa dee lagu shaqeeyey inta ay yihiin iyo sida ay yihiin inay ogaadaan diyaar in wasaaraddu tahay.